بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد وحن سكوا بنا وقهد لنا نسوك يا نبهدي الصحافة قوان كيشا لتولاك صباح الحكومة الصومالي لان أها إن قبل كالسناك كسور ركتي حالة دقدقة runtii waa arin xumada iyo ayan darooyinka xukuumadda kulmiye haysata inaanay si baaxad leh uga baaran degaynin hadba mashaakilka ku soo cusboonaada dalka iyo dadka ka mas'uulka tahay gobolka Sanaag waa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliland gaar ahaan kuwooda u baahan horumarka asaasiga uu ah ilaha adeega bulshada sida caafimaadka waxbarashada wadooyinka kaabayaasha dhaqaalaha horumarinta sportiska dhiirigelinta haweenka iyo dhalinyarada iyo ka faa'iideysiga khayraadka gudihiisa ku dhahan gobolka nooca ahaa ma geeyo gaf bayna ku tahay inta la xumada xukuumadda kulmiye haysata ay keento xuquuqda baaxadda bulshada intaa leeg ee gobolka degani afar qof khalad ay galeen xaalad military lagu soo rogo talabada noocan ah waxay xayiraad hor la saaraysaa caafimaadka bulshada deegaanka degan waxay caqabad ku noqonaysaa waxbarashadooda waxay caqabad weyn ku noqonaysaa gargaarka hay'adaha caalamiga ah waxay caqabad weyn ku noqonaysaa shaqeynta hay'adaha dawliga ah waxay caqabad weyn ku noqonaysaa shaqeynta golayaasha deegaanka la soo doortay waxay caqabad weyn ku noqonaysaa bulshada gobolka degan wixii aasaasiga ah ee u baahnaa inay hesho madama oo sidaa tahay gobolka Sanaag dhul ahaan 40% ayuu ka yahay Soomaaliland wana gobolka ugu ballaaran mar labaad waxaanu cod dheer ugu baaqaynaa golayaasha sharci dejinta ama xeer dejinta dalka ee baarlamaanka iyo guurtida inaanay aqbalin xukunka military ee gobolka lagu soo rogay ka xisbi ahaan waanu ka digaynaa maadaama wakiil ay ka yihiin bulshada Soomaaliland codkooda ay ugu fadhiyaan kuraasta inaanay aqbalin go'aanka noocaas wuxuu go'aankaasi meesha ka saarayaa nidaamkii madaniga ahaa ee dalka wuxuu laalayaa xeerashii iyo sharcigii dalku ku kala soconayay waxaana talada la wareegayaa military waxaana kala wareegayaan golayaashii sharciga lagu doortay waxay caqabad ku noqonaysaa doorashooyinka waxay caqabad ku noqonaysaa samafalka hay'adaha samafalka ka shaqeynaya ee gobolka inay gaaraan ay ahayd lama aqbali karayo mas'uuliyad darada wasaaradda arrimaha gudaha in gobol dhan xayiraad loo saaro waxay haysanay tolin wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu maadaama wasaaraddii iyo isaguba ay fashilmeen amaanada iyo xilka dalka iyo dadka u hayaan inay soo celiyaan lama aqbali karayo xukuumadda laga sugaya 4 milyan ee Soomaaliland amnigooda inay sugto inay saraakiishii ciidankeeda ee darajada ku labisnaa amaankooda inay sugu karweyn lama aqbali karayo xuquuqda iyo xaqi bulshada gobolka Sanaag leedahay iyo bulshada kale Soomaaliland xukuumad dimuqraadiga oo doorasho tiri waan ku soo baxnay oo dalku doorasho xalaal iyo xoraab uu ka dhacay ay leedahay inay maanta xukun military aqba ay isticmaasho waa wixdid ku ah hanaankeena waa wixdid ku ah nidaamkeena sharci aan xukun military iyo xaaladiisa baa qaybintaas ku eegay waxaan ku labeynaynaa xalay saqdi dhexe waxa soo fadhiistay TV-ga wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland wuxuu ku hadlay ereyada ilqaaf ku ah xilka dowladnimo u hayo ereyada ilqaaf ku ah karaamadiisa iyo xasaaladiisa wasiirnimo ereyada ilqaaf ku ah qaranku matalayo wasaaradda warfaafinta ee mas'uuliyadeedu u hayo malaha wasiirku ma garanayay waxa la yiraahdaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waxay ummada ka wacyigelisaa oo ay ku jihaysaa oo ay ku wacyigelisaa nabadgelyadooda waxay ku wacyigelisaa danta dalkooda
waxay ku wacyigelisaa diintooda, waxay ku wacyigelisaa dhaqankooda suuban, waxay ku wacyigelisaa akhlaaqda san, waxay ku wacyigelisaa midnimada ummada, waxay ku wacyigelisaa wadajirkooda, waxay ku wacyigelisaa qiimaha waxbarashada, waxay ku wacyigelisaa qiimaha caafimaadka, waxay ku wacyigelisaa qiimaha deegaanka, waxay ku wacyigelisaa kaalinta ay ugu jiraan culimada ummada, waxay ku wacyigelisaa dhinac kasto nolosha taabanaysa. Wasiirka wasaaradda miisaanka la wasaar wasiirka halatoro wuxuu ku tiiraabay erey runtii laga yaxyaxsoodo oo damiirka san aanu aqbalay oo dadkii dalkuba ama kaab ku noqday wuxuu sheegay in gudoomiyaha xisbiga wadan uu Soomaaliland burburinayo wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliland qaybina gubtay qaybina gunta isbahan nagama suura gasho inaannu taageerayaasha kulmiye iyo gudoomiyahooda ama musharaxooda ama madaxweynaha dalka iyo cid kale oo xilka haysaba aanu gun ku sheegno isbahan nagama suura gasho ummada Soomaaliland kala qaybintooda inaannu saxaafada la soo fariisano isbahan nagama suura gasho masuul qaranka u shaqeeyay oo musharax madaxweyne ka noqday oo gudoomiye xisbiya inaanu oranno Soomaaliland gudoominaya laakiin wasiir uu ku hadlo kumu hadal waxaan xaal ka seenaya erayada deelqaafka ummada Soomaaliland ee boqolkiiba 40 taageerada mugi miisaanka la u muujisay musharaxa jagrada madaxweyne ee xisbiga kulmiye ahna xisbiga wadani ahna gudoomiyaha xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciir waxaan erayada ninka ka soo yare odaga ah mar labaad xaal ka siinaya bulshada Soomaaliland waxaan leenahay bulshada Soomaaliland aragtida kaliya ee kulmiye hoggaankiisu hore iyo dambeysay qiimeyn wa kala qaybinta ummada iyo qoqobkooda wa abuurida qabyaalada iyo kala dirida bulshada Soomaaliland bulshada Soomaaliland waxay mudan tahay in fashilka dawladeed ee dalka yaala hoggaan ila mid xil hoosahaya ku tiiraabayo iriyada noocaas ah inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo wadajirkooda iyo qiimaha walaaltinimadooda dhexdooda hadii wasiirki warfaafintu ee qaranka Soomaaliland wakiilka ka ah oo sidaa ku tiiraabayo maxaydu ummadeedii dadka kale ee isaga la aragtida wakiil guroon wala walaha goblanta la adduunyay kul haddii goobaad ay adigu gaadhay heerka ina bulina goonka waxaan kaga baxayaa mudane wasiir halay toore muqaalkaagu iyo eriyada madasha la soo fariisatay ma yahayn ku qof mas'uul ku hadli waxaad kala garan weyday xafiiska xukuumadda iyo eriyada lagaga tiraabo marfishiyada ayaan darayna ku ahay inaad waxa ku hadasho sa waxaan kaaga digayaa mar labaad umada inaad muqaalka iyo eriyada macna darada aan la soo horfadhiisa adigoo wasiira oo xil qaranka u haya ayaad maareen kari weyday mashaakilka qoyskaaga markaasaad doonaysaa inaad heer qaran intaad ku hadasho inaad cid eedeyso waxay ummadu kaaga fadhidaa inaad hoos adigu isugu noqoto oo mushkilada qoyskaaga hoos taala marka hore aad soo xaliso markaasaad cid wax ka sheegi karaysaa aadi aad badan mahadsantiin wasalaamu calaykum.